warqadan waa adiga saxay haya fikriska akhri horta ila ila shaqayn ku horta akhri horta haya saxaan adiga haynaa ahmed abdu toornaa ku qoran haya magana magana wasiir waxa dhawaan saxaydaysan shaqadii uga joojisay agaasimaha guud kadib markii aad waraaq u qortay dhamaan hay'adaha caawimada waxbarasho siiya Soomaaliland in aanay si nagu aqbalin saxaan kaaga hayn iyadoo aan wada ognahay in shaqada maalinlaha ay tahay mas'uuliyadda agaasimaha guud amarkan oo kale waxaad hore ugu waxaa hore ugu carruurtay hay'adda WFP kadibna joojisay dhammaan cuntadii ay siin jirtay dugsiyada Soomaaliland allahumma salli calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam mudane wasiir axmed maxamed yiri toorno soo dhawow waan dhowahay xilba waana kaaga mahad celinayaa sidaad horta u soo ajiibtay guddida waxaan filayaa un inaad wasiirka labaad ee golaha hor imaada ugu badanaata sacad cali shuruma kaa horeeya umalaynayaa waxaa saxaafadda ka soo yeeray oo laga daawaday dad arday ah oo caruur oo dugsi hoose dhexa oo sariibad wax ku baranaya runtii wax qurux badanna may ahayn su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye dugsiga oog waxaa dhagax dhigtay juun 2020 laba sano iyo shan bilood kadib dugsigii weli lama dhisin ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan maxaa saba inaad muddadaas dugsigaas isi weydo weliba adigoo dhagax dhigay oo ay saxaafadana ku jirta dadaa rabtana fiidiyogi waan hayaa waan ku tusin karaa maxaa sababay markaa mudan wasiirna dugsiga aad isi weydo waxa sababay horta kow xilligii aan dhagax dhignay xaalad baan u dhagax dhignay iskuullo ku filana way ku yaallaan oog dhexdeeda laakiin xaalad markaa jirtay baan u dhagax dhignay oo ahayd maxay xaaladaha ka jiray eriyada xagg nabadgelyadii waxaa qabsan xilligaad dee waxyaaba yaroo dhacay dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen niyow iskuulkaasi wuxuu ku yaallaa xaafad a la dabeetana xaafad b baa u baahan iskuul waad ila fahan soo maaoclanbsmarka waxaan ku yihi niyow taasi ila wasaaraddu qolqolo uma dhistee waxaan haddana khiyaanatii iyo xaaladii markaan oranay waxaan istiri niyow wallahi halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax in iskuulkaa la dhiso dabeetana sidii baana ku dhagax dhigay isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaalada oo wuxuu waliba caadi bay kusoo noqday sifiican dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021 de laguma darina waa laga reebay sifiican 2021 ubaa u dhexeeyey dee markaynu dhagax dhignay iyo sanadkan aynu ku jirno sax sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuulada saddex iyo soddonkii iskuul ee miisaaniyadda ku jiray miisaaniyadda ku jiray oog sariibada oog sariibada way ku qornay dowladda sideeda waad maasada xilliba marta adiga laftiga aad ila sii ogeyd dayna ku qornay laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhowita dhacday awgeed waa tii go-aan lagu gaadhay la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan ha la joojiyo waaba intaasoo xaaladdu intay kasii darto loo baahda gurmad ka maanta aynu bixino dee ka badan iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay de gurmadka intaa ku jireen iyo hay-adahayna caawiyaa marka ilaa hadda miisaaniyadda marka golaha wasiiradda go-aan ku gaadhaan in la fasaxo dee markaasaynu dhisanalaakiin wasaaradda waxbarashadu keligeed kama qaadan karto go-aan ah in miisaaniyaddii la sii daya lacagtii accountka ugu jirtay saddex iyo soddonka iskuul ee miisaaniyadda ku jirtay abaaraha gurmadkii abaaraha lagu diray mise weli accountkiibay ku jirtaa weli sidii weyaan okay waayahay marka la fasaxo baan markaa ku dhisana waayahay mudane wasiir laakiin baahidii ma jirtee ballanqaadkeen soo qaaday awgeed baynu dhisana mudane guddoomiye baahida way jirtaa degmada oogna anaa waa constituency-geygii anaa kasoo baxay waana jirtaa baahidaasi marka waxaan jeclahay kule
اسماعيل سيو هذا لا هذا يحب ترى مايان وضد عروه بعد يا لبعض كذا ما يقدر مسؤولية هذه نوية أنا مسؤولية ها أوكي مدرنا قدو مدرنا وسيم سؤال شلون بدنا نروح نكويد وحوي منوش هي كتر ترى ذا عرضي ذا عن دوكسيد هيسن بعد كا أما بنان كوحكو برتقود هان ذلك أما الروب هكذ ميو أما دوكسي هلاو لسه وحنا هاي ناي تيم بكل الله صوت مسح دوكسي لو قدي سوى هوايو الله بيا صدر ميلود بنا هاي ناي صح وآه إن عرضي مارت هرت سيدي سبوا هني كوش هيك كودي سيدت بقوله الدكسي مو سومالي لانكو يلا صح حل بعد صح باهي ويش التواضع إن بكا أو جوده هذا صدق الدكسي لانكو يلا والله أنا يهنا وصدق حي منو يعي سرع صح هل كا أي ترى سيدت بقوله ميرود أو الدكسي مو أو مواطنين هو أو شغل لمبنا أو عن هل فصل هيسن مركي لاست تو يارسنا in ciidisahan sanad walba halkana deliis ku qayay intaas uu iskuul baan dhisay laakiin de wali lama gaadhiyo waxa jirta hadaba meel meelo ay dadweynuhu inta is xil qaamaan tusaale ahaan malcaamada ha jirtay malcaamada waa tii noqani geed hoosti lagu dhigto dabeytana la yiraahdo aan war macallin shaqo qaranan macallin shaqo qaranan si ama loo macallin shaqo qaranoo iskuul baaban meesha uu shugayna iskuulna loogu taray deliiska soo socda marka la isku daro inta ay jiingadu ka qaaday roob ka qaadeen ee imi kale ugu jiro shaqadoodi iyo meelaha aan ama lagu dhigto darkad ama meel saas lagu dhigto waxaan ka soo tirinay wiig dhaw markii ugu dambeysay 2300 ka miisaaniyada baa lagu taraa kuwa suuq karaya kuwa kalena emergency-ga hayda haday nagala shaqeeyay emergency-ga ayaa liiskooda loo gudbiyaa oo marka runtii ka soo jawaabo markaba iyaga laftigooduna day kastay process qaadato marka de intaas ay jirtay su'aashaadi inta ka weeyahay su'aashaas dhaxan ku diin waxa weeye mudane wasiir imka waxaad sheegtay in go'aan golaha wasiir waxa la wixii mashruuc ahaa lagu xiray 15 December marka la gaaro waxa xirmaya miisaaniyadii qaranka waxa loo gudbayaa 2023 miisaaniyadiisi waa mid soo laahan oo kale library-yada caynaba laascaano iyo ciirgaabo oo miisaaniyada 2022 ku jira idu ku jira ilaa hadda October la marayo ma aydan dhisin maxaa sababay markaa waxa taabtaaba dewatan horta miisaaniyada waxa la joojiyay mashruucda aan wari la bilaabin laakiin hadduu mashruuc Saudi yahay dow khasaariya lama joojin sufiyaan marka tusaale ahaan saddex library oo socda iyo ila shan iskuul oo horu socda oo misaalid ku jira dadku lama joojin laakiin kuwii cusbaa la bilaabi lahaa ayaa dal joojiyay marka therefore misaalida sanadkan uu weynay kala hadiise golaha wasiiradu inta muddada ka hadhay la sii taay mashruucdi dowal xisiir ya taas in naga dhici miso xitaa xilligu ciidada haddu noqdo curaar bal gelinaya si ay jeen wariyo u fusho intaana su'aasha ka bixin mudan wasiir 12 December ka badii waxa xidmaya miisaaniyada waxa xirmaysa ha imi kana golaha waxa la horkeyn doonaa miisaaniyad cusub waa oo sanadka 2023 ka waa taa oo imi ka waxaan ku jirnaa bishii October November in golaha la horkeyna laga yaaba marka iyadoo tii horeba saal iyadoo tii horeba aanay dhamaanin marka mumar labaad waxa rabtaa inaad miisaaniyadii hadana aad ku soo codsato adigoon tii hore isticmaalin tii hore si xaqiiqay tagaysa haayo xilliba taawil islaan qan habka miisaaniyada horta wax go'aamada qaar wasaaradda waxbarashada leh sax qaarna golaha wasiirada leh qaarna golayaasha qaranka isku dhan baale marka miisaaniyada in la dejiyo halka lagu daro inta lagu dhiga waa wax ka dhaxeeya golayaasha qaranka oo dhan laakiin midna golaha wasiirada xukuumadda uu yaalaayo miisaaniyada korma la fasaxaya waa mid go'aan wadareed ay golaha xukuumadda deen leeyihiin laakiin waxaan rajaynayaa in la fasaxi doono dowlad jeenin ma hubay laakiin islaan rajaynayo oo dabeytana ay bilaabi doono deen shaqada oo December kor la fasaxo ha wayahay mudane wasiir su'aashida farad ku idin waxa weeye 2022kii inkastoo relay inkastoo hadana barbar miska ay golaha wasiiradu joojin ay kamid tahay 2022 2022 waxa ku jiray 3 dugsi miisaaniyada ku jiray
waxa ay tahay markii saddexdii sidoo kale dugsi ee golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicda dhismaha kuwan hore u socdayeen kuwan hore u socdayeen saddexdii sidoo kale dugsi ilaa imka imsa socda ee oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la oranayn sanadkii hore la bilaabay ah sanadkii hore waxa la bilaabay ee ko laba laba frame laba xusunta okay way laakiin hadaan liiski way dhimbale way su'aashada shanaad ku idin waxa miisaaniyadii 2012-kii waxa kugu jiray waxa idin ku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macalin ko miisaaniyadda 2022-na waxa idin ku jiray 300 oo macalin oo kale wa ila hadda ma idin shaqo gelin macallimiintaas mudan wasiir maxaa ka hortaagan ay idin ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iideysan kari weydiin iyo warbixintii baan ku taray xilli baan ma qeynad baqrisa waxa idin challenge-ka waxa ka mid ah een ti labadii waqti waa diyaar sax laakiin taa laba koob iyo laba tan ka baan ugu yahay fadhi si aanay ti bariga hor noogu rafanin rafadkana waa anigii ku sheegay wax keenay ilaa todoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaya koob qaanka institution is kala nala leh tusaale ahaan marka waa anigii ku dhigay afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dhexdood ka institution kale waa hay'adda shaqaalaha ha sax buu dhexdooda ka soo noqday markii horeysay waxaan ku nilay baasha waa in la xayisiyo warqada waxa lagu qoray waa in la xayisiyo laakiin muddaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga iskuulada joogta sax muddaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga waxaan hay'adda shaqaalaha u gudbinay liiska dugsiyada aan u doonayno ee ugu baahi badan macallimiinta ha shuruudda koowaad waa maxay meesha u baahi badan waa in la siiyo iskuulka ugu baahi badan talabaad waxa weeye macallinka inuu yahay mid shuruudaha macallimada la sheegayo buuxiyey xildhibaan saddexaad waxa weeye in deeb mudnaanta la siiyo kaa tabreeriga ta afraad waxa weeye liisanka inuu buuxiyo ta sharaad waxa weeye baahida markaynu saa u eegno ayaad marmar arkaysaa iyadoo goboladii uu qaar u batay oo qaarna ay aada ugu yaryihin marka hadda iyadoo cadaaladdu saa tahay sax tahay in la raaco sida sayniskaa loo raaco haddana sayniska qura maahe waxaynu eegaynaa inaynu si aanay bulshadeena meela qaadkood khalad u fahmin hadduu arko gobol dhan oo saddex kaga jirto because iskuullada baahida badan baan gobolka dee waa laga baahi badan yihi waxay nugu kaliftaa markaa inaan xaaladaana aanu ka sirargarino in badan waxyaabahan sugayna waxa ka mid a macalinka waa anigii berigood sheegay lahaa macalinka shuruudaha kurana waxa ka mid a waa inuu muwaadin reer soomaalilaanaya waa inuu shuruudaha macalimada buuxiyo waa inaanu dembi gelin waa inaanu soo maaha marka qaarkood intaasoo macalin oo kii usoo horreeyay liiska tabreeriga ah ayaa hadduu doonaa aan haysanin baa si fiican usor laakiin mudane wasiir aan kaa dhexgala halkaase marka maba dhameeyey xildhibaane dabeetana afar jeer buu liiskaasi ku noqday dhexdeeda laakiin dee hadda waan dhamayn laakiin mudane wasiir waxaad leedahay imika waxaa tiri shuruudu waa inuu buuxiyaa waxaa jira macalimiin afar sano shan sano lix sano toddoba sano tembereeda ku shaqaynaya oo joogay waa full experience macalinkaas oo kale sababta markaa isagoo shaqo beedolkana ugu jira macalimiinta aan joogtada ahayn isagoo toddoba sano afar sano shan sano macalin wasaaradda waxbarashada ka ahay oo qoran sababtaad markaa shaqadiisa u xayisiinaysa maxay tahay isagii baaba jira maa toos beedolkaad ugu dartid hay waa aniga ku yidhi taa sababtaan ugu fikiraya waxay macalimiintan imkaabanu data bay samaysanay oo xilligii yimiy noo kala qorantay horta mabay jirin shan baa joogay iskuul ka soo qaad xildhiba shan macalin iskuulkaa labaad u qori karaysa dabeetana gudoomiyaha gobolka ayaa dee wasaaradda matala gudoomiyaha gobolkaanu ku nihi imika markaanu yidhi mar haddaan dee suto aynu hayno imika database laakiin in databaseka wixii ka horreeyey aynaan sidii u haynin gudoomiyaha gobolku baynu odhannaa sooqo soo kala qorado marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa intaasan kaxil baa marka qaarkood waxaa dhacaysa ka jooga inuu buuxi waayo shuruudihii macalinka laga rabay sidaad odhan lahayd adigu aan kugu soo celiyo taas wayahay taas dedo adiga shaqadaada aniga mahe laakiin waxaan rabaa inaan kuweydiiyo waxaa jira dugsi ay leedahay dowladdu
oo dugsiga tobanka macallimiinta la yiraahdo. Ha. Dugsigaasi wuxuu soo saaraa oo ujeeddada loo dhisay ay tahay in qaranku helo macallimiin. Waa. Waxaana ugu qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Mm. Mudane wasiir, laba sanadood ayay ku jiraan arday. Arday ku jiraan oo boarding bay ku jiraan. Waa. Oo gobollada oo dhan baa laga keenaa. Tan matan gobolka Sool, gobolka Sanaa oo gobolada ugu fufug oo kala. Waa. Maxaa sababa idinka oo labadii sano u dambeeyay 600 oo macallin beerolka aad ku dari kari weydan 204 macallin ee kasoo baxay tobanka labada sano ee kuliyadda macallimiinta? Sababtu markaa maxay tahay? Hadiiba qofkii la tababarayo oo qaranka lacagtiisii la gelinayo oo cashuurtii ummadda la gelinayo, maxaa gaarantii shaqadiisa looga dhigaya? Tusaale ahaan, iminkoo kale ninka askarigii tobar buu qaranka u galaa. Maalinta uu qaranka tobarkiisa dhammaysto, mushaarkiisa waa la siiyaa oo loo bilaabaa. Waxaa kaloo in iminka jirta arday shaqo qaran ah. Shaqo qaran waxaa laga yaabaa 6 bilood 7 bilood, waxaan waqti badan ahayn, un sanadba gaarinba inay ku jiraan shaqadii qaranka. Adaday ay soo baxaan, beerolkii waa lagu daraa. Waa maxay sababta nin muwaadin Soomaalilandra oo aad laba sano kuuliyo tobar kuugu jiray oo weliba aan rawaxayna boarding kuugu jiray oo waxaa laga yaabaa inay gabar tahay, inay yahay wiil yahay, oo faamiligiisii carruurtiisii soo dayacay, isagoo usoo dayacay inuu qarankana waxbaro, maxay tahay sababta? Markaa hadda korna waxay noogu yimaadeen mudane wasiir halkan iyagoo dacwoonaya, waxay weliba diyaar u yihiin inay tuulooyin iyo miyi iyo magaalooyin meel walba ay ka shaqeeyaan. Waa maxay markaa wasiir, adiga oo laba sano isku xiga 600 oo macallin beerolka kugu jiray, aad priority-ga markaa u siin weyday iyaga? Priority-ga horta macallin aqoon leh weeye priority-ga number one soo ma way kala duwan. Askariga la tababarayo isagoo already waa la hire gareeyey, laakiin kuwan waxaa loo soo saarayay not only wasaaradda waxbarashada ama iskuul private ha qaato ama waxbarashada ha qaato, in la helo macallimiin. Kuliyadda waxbarashada ee Hargeysiba ama cammuud ku taallaaba macallimiin bay sanad walba soo saartaa, waana ciddii markii la xayeysiiyey soo qoro. Laakiin waa private la kuwaas kuwan qaran kale saacadda Hargeysa private maaha xilliba marka waa la xayeysiiyo, waxaa la yidhi doonaya inuu ka qayb galo tababar macallimiin oo laba sano saas, oo ujeeddadu waa ahayd 4 sano way badan tahay, laba sano waxaa kusoo kobnaa. Marka de macallimiinta anagaaba tababarno la xijaala gaarna naga haysa baahidoodiina u qabna, laakiin iswaafajinta macallinkii kuwani hadday tabreeriga yihiin, tabreeriga iskuulada hadduu ka mid ahaa number one isagaa qaadanaya, oo macallimadiina wuu haystaa, tababarkiina wuu haystaa, ardaydana waanu la hadalnay, waxaan ku nidhi miyigii baa la iskeenayaa haddii aad miyi doonaysaan waa la consider gareynaya, weliba mudnaanta ku jiraysaa. Marka dee anugu maan filayn inay halkaa dhibi ku jirto. Kow, talabaad waxa weeye dee sharci odhan ayaa haddii hebel scholarship la siiyo la tababaro, ila isagaa soo doortay garanti shaqaha la siiyo ma jiro. Soo garanti maaha. waxaan jeclahay inaad ardayda aad siiso aad siiso waxaa jira lacaga hore oo golahayagu wax kaa weydiiyey oo aan sharcigu jireen, kuwaasoo wasaaraddu ka qaado muwaadiniinta sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada. Lacagahaas goorbaad noo sheegi kartaa? Waa joojinaysaan mudane wasiir? Ila wasaaraddu wasaarad dakhli ururina maaha. Waxaan kuu sheegay horta xilli baan wasaaradda waxbarashadu intaa way wasaaradda waxbarashadu qura maaha wasiir ahaan, waxa waajib ugu ah maamul wanaagga guud ee wadanka inaan ka qayb qaato. Si fiican. Beriga anigi markaan eegay lacagaha jira la qaado labadaas oo qura maaha iskuulada public ah imika lacag baa laga qaada haba yaraa yaa qaada maamulaha iskuulka. Si fiican. Rola marka lacag ma laga qaadaa marka imtixaanka la gelayo oo kharashka imtixaanka miisaaniyadda ku jiraan ku filayn awgiin ba lagu kordhiyaa haa shahaadooyinka kharashka lagu replace gareynaya shahaadooyinkaasi markay dhammaadaan dee lagu soo iibinaya ama waa inuu miisaaniyadda ku jiraa ma waa in islaalaya imtixaanka
لعب بالك قاعد يصير أرتيه دمر حسيت امتحان يعني باب بيجي برايف إن وحلاقة قاعد يصير يوم خلاه أنت معلمي تصور طبعا وراقه إن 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 أرتيه اللي جوده هو دي بس إلا سجل عيوبه كتير وريك ترى خصوصا أنا أقول لك أنا هاي لعك تاس لعجها لقمة قاعد يكره كلية وحنا نشوفني أو إن بكذا لفت كذا المسكش كده كتير لي تار رالهم بركة يشهد هذا أنتم ميزانية دلوقتي ترى إن أرتيه اللي جدا وح مقصي دي كتير نايو كان لعك تقول هذا بوب نقال لك هذا أما أين ديبو ما نوير لكن ده last year أنا كده أودي ريتات سو ريفيو كريا سأنا حالة ترى وقدرين ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل هذا دي العقبة كم قعدنا نورتي دي؟ رولا بركة يش هذا؟ رولا بركة حفيز كريم تحانات كا أيق هذا؟ يش هذا؟ ها يش هذا بس؟ صح لكن دي شرعية ما هذا؟ ورنا بدو شهادة سيلوري بالسكرين يا وعي؟ صحيح كو فكلا حفيز كريم تحانات كو ما ممكن بيسالي دي سووا مرح بناية؟ دي هاي ميزانية دي هاي لكن دي ما ها إن الحفيز إن العك شرع الدراب وقاروان قلاني أنا جديد وأحكي استوى قلاني أنا شرعية أنا شرعي ما هم ضلوا يصير العكتها أرضي ده لقى قارو وزارة المالية ده نخمر عبوا حقيقة كده على اللي حفيز كامتحاناتك وزارة وحبرشاد ميزانية دولية هاي شهادوا يكيد والله بكرة ما حنقول بكرة والله حل ما سؤال ما يشغل صح نفس الشيء لو وضعك وين وضلينه لا تعالى يقول سريع سريع طيب واني وكله بري عن إمي وزارة ده ها عيان بسكشة كاكين سريع يا سريع تبرك ها هو تروح يبغى هانت قلا وسيرة ده هو لوس وديو مالية تروح يسوق بسي وزارة وحبرشاد وكرة ما هي إنت هذا وزارة أو ليلي لعجها أقطان أم وين برا مخلصون بريو صح بركا الحق هذا حل ما يستوي جنني وإن وأنا واحد هاي الطلبة لقى قاضي لكن قابير خم طلوا قاضي منو يصير هنا أروح قاضي أبو نفسي وهاي وصول كي قرن كنا وزارة وحبرشلو قابل سنة بعطاه قفل بنا دي قرن كمر أختي بوشقة يا أختي وأنا قتلة وعم كلتش على هاي إذا تلقي سكة تقطع هوسها حرميسة دلخة حير كانت قوة الشقيسان ميدي كتير عن ميزانية ده أرتى ما تشيله أرتى أوركاس حير ما يمشي أوركاس ما تشيله ولا شفت لكن أور أرتى واحد والله وين الحير كويس سيف يعني يا حالة دين وين عروح وزير دهان ما تشيله أوركاس مسمى تشيله واحد شراء أور كدي وانقشن وسعر ده الشقة ده يو أهم بشرة صح وحقولي إني ديوان جلسه لكن حيرك وحبرشة واحد كويل واحد لصمين دورا أورو معلميته أيليه مرك الله صار صاروا حيرك حير أورو كانوا نو مدن وسير مرك ورتع دبي دخلبا إيه لما إلى نوين عكسي فكر نوع قبائي طبعا أنا بيشك بسوي تين نوع قادنا يا سفيا سكوت شدنا دوين واحد واحد كو قرمة هو حيرك وحبرشة واحد لصمين دورا أورك معلمين مرك الله صار صاروا حيرك أورك معلمين عند صار صار سنة وقلها وكذا كوم تبع دوحة يدو تعال صار صار يقولي أي حير كيبوح مواديت وفي صحيح حير فضل ياشو هنا يسميشتهم أور وحنا كب السولة وسارت الشقادي ما بشد قال النوت بي وحيد هذين معلمينا وحيد هذين أورك معلمين تا بارنا تبع ترى واحد يقول أورك معلمين تا معلمين حكاية كالكتاتي وحي سبو ترين وبدأ كودها يقول لدي نواتبي ماي هو سكولة الدولة كالكتاتي مركا واحد نقول لكوة الدولة دي سكولة دي كوتش ذات هيا دي سكولة الدولة كالكتاتي هذا حل بارك أوفر سيدي كاوليوكا بسم الله
aan kula noqono hay'adii shaqaalaha wasaaradii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka ugu dhekeynaya qofka shaqway philosophically shaqaalaha dawladda ur maqmayala karaan mise ma yeelan karaan لكن دي بروسيسية كلي هنا وحبوح بقى قرية ما كانوا واحد نقول أنا أور الديوان كلي إنه شرع إنه مالي هنا إنا أور هذا الديوان كلي إلا ده أنت شرعيا لا إيجانا صح هل كانوا واحد دارو الديوان كلي مين واحد نسميه زمان جودي كقابن هي تشغالها شارد أخبار صدى يو سارد الشغالية ما بمشي صح صدق شهر بركي لك كل بيت هاي وساردي شقاد واحد وش يكتب هنا ليس سيئ أروكا معلمين أروكا معلمين تاني سيئنا تو وساردي ليس كيف بيحصل وساردي كلنا وين أي شو شو عن لكن أنا تعانى إلا يوم الشرع جدي إلا الشرع جاش غال على السمايو تو وساردي سهدي وان كريسو لكن أنا مرك الشرع جا أروك معلمين ساحر كل جالس هو صاروا تو مرك عصام مدن وزير هرتا إن أوركان معلمين سومالان ومجري سلاي راهضو إن تيشرس أسوسيشن سولتا وهاو هاي ستارت أي سي سي إن هو ها وزارة الشغل وزارة الشغل شغالو شهادة دوتا وحكالو تشرتا يدورا ديوان قلت أوركا ورغتي حيران تواتا وي إن خلق إنه حاكوس عن أقسمها جود وزارة وحبر الشرطة يشغل وزارة أقسمها جود وزارة شغل أنت وطن تيسي كلا سنو وعدين يوم كان هو شروينه هدي تا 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 أقسمها جود وتبرد وزير أقسمها جود وزارة شغالة ويك هاجم ها ها سوري هاي هاجم ها خلق إنه حاكوس وقر عن عطسي جود دارمها بالشدة حير كودي مدن واكن حير بارم خصوصا ما يحير كي يبغى waxay sidoo kale haystaan warqadii xeeladaanta qaranka waxay sidoo kale haystaan waxay kale sidoo kale qabsadeen shirweynadii caadiga ahaa bishii 20aad 2021 way ku doorteen hoggaankii maamul lahaa hadaba mudan wasiir adigoo ah masuulkii waxbarashada u sareeyay muxugtaas ayaadan haydin mise wad istiitiinaysa mayo waan hayaa istiibradii tiinay haye xiliban sax su'aalaha seeni suu dirna waana si wariyasho noqona ay qofsi wax ino soo saaray dami anuu wariyamihi waxaan ka wadaa mudan u shaqeeyaa soo wasdiitiin ka qabaan ma warkay wax buu bilaab xil baa bas tiisii soo diiday raali waay bilaabay way ii badde si fiican wasaaradda asinan liisa kibe soo saar sax anuu hadaba xil baan ala xirdiji ta qabisa sax anuu xeerka soo saar duman fuliya لكن خير كانت صوص أرتينا وح كورنا وح برشة ده لكن أديك لفتي يا وحيرن خدي وات سوق بين كرتان وزارة هان واهو وسوق بين سوق بين كرتان قيمة كتير لكن ده لوي قد بقى منو سمينا كده صدق لاسكة كوبي هاي دي شغالها صح واي حلا أمريكا مفروض تيجي شيء روح الدنيا إنا ده خير كان يعني ده تيجي أنا برمو صح معلمين تا يشغال الدولة حق مولي إلى سمستان أور ها أمي حق مولي هدي أيقوا سمستان بوليس كسومال لأن حق بقول له إنه أورب سمايس. شوف يعني. يبلتري كسومال لا. شوف يعني. السؤال هذا هو يدينا إلى هذا إلى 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 هذا إحنا بتشيني. محب بوليسي معلم بشوك يعني. إنه هو. بشوك يعني. لما هو شغال. إنه هو قرن كدفاعي. لما هو شغال. لكن هو كل دوي يوسير. هاي حل بعد. ها أنا كده دنيا شرح كده. ويا هاي. حل كده. هذا قصام موجود تاني حل كده يمكع تصاص عرض تقول له وسيرة مرس. واحد دورنا هاي. قف لوير وحيرك يكونستي يوم حل السؤال يا يكونستي شكا. شوف يعني. يضرها أي لين هاي دورد إلا لو سارد أنا ولقيت شو ما ولا جاي بعدين بري أدو يصير مقتاي شوف يعني أديك الله فيك أو رأي طلبة ده بخي استوى أنا وصير نبي الحلم أنا ما أدري كم سعره هاي الحلم أقول لك هن بس الحلم بعرف يسوي واحد واحد ولا جاي بعدين بري أكيد ما أدو آه مركا يبقى حكى الحلم أكون مرأي ده إنه هو يجي الحلم أنا ما أدري حكى فلتر ترى كي حرني ما بضمن كويس طيب وارونه حكى فلتر شغالها وسارد ده معلمي تو سارد دي وسارد وحبر شو مشارك سيسا أرما سمي يلا كرنا سمايا حلي بعد هذا اللي قدوني حير كذي وياه حير كذا ذيك أنت وقولنا بيعرفنا إن شاء الله إن مدرنا وسير واحد شفته إن دكسيدا قال كلوا لي هاي مصي يعني معلمين تمشاركة بيشرف الصحة حير كسي هاي ودكسيدا برايفت كاه وياه معلمك برايفت كتشو جانا دي أدم شو كاه واللي بعد أرضينا فيه قوة لقى قاضي
أرضي فصحة هي فيجا لقى هي فيجا لقى قاضى معلق مركو فيجا لقى قاضى إيدا حلو معلق مركو فصحة هي هنا فيجا لما صي أرضي جنوا لقى قاضى حصل بين الوسير وضحوا قبوا إذا نرتاح هرت مركاني مين بيجنا أريد هذا صح لا لا لكن ما حصل صار يوري فو سافر أريد هذا وسقولة ذا برايفت كا اللي أنا اسمعنا اسمعنا وسقولة ذا كار كا aan lugu waajibinayo inay mushaharka macallinka siyaan 12 bilood waalid kana lugu waajibinayo inay 12 bilood bixiyaan sax taa wareegtaas weyn jirtaa waan dhaqan gashay ah hadii aad soo hesho meelani ka dhaqan gali ee marka anaga iyo daba gelinay nala socod ma kaado siyaan ha way hadii ay dhacdo hadii dhacdo cintaas la qabsanayo sharci diba jibiye waajibkeedu ku gudanaysa waajibkeedu ku gudanaysa way waxa kale oo ina jirtaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka ay macallimiinta shaqada ka joojiyaan ama uu ka tago ma siyaan xuquuqdii xeer ku siinayay maxay ka qabtaa madan oo wasaaradu wax barashada inta dulmiga dulmi dhawrta xil bantiina dulmi ku sheegay ha macallimiinta dawladda u shaqeeyay shaqaalaha dawladdu ha ayuu be ku asri la bidii sax soma ha marka waxa uu baahanay retirement xeer kii retirement ka kii xuquuq shaqaalaha kii xuquuq dawati bari loo yito la la develop greeyay ee laga shaqeynayay ha soma yaabarka hadii nikool aad ay xil marka xeeran wili soo bixin ma fuli karaan waayahay een wana wasiir maxaa sababay in gobolka maroodi sheekh oo caasimadii ah oo gobolka ugu balaaran ugu ardayda badan Soomaaliland ah in ardaydu soo natiijooyin ka imtixaanka ay ku liito halka tuulooyinkuna ay balaas ku gubeen maxaa sababay iyo taas waxa een waxa reset de horta in goob fiican ka sheegna ilaa inta istadiga la soo bandhigayo sax lagu maqan yahay waxay noqonaysaa waxyaabo fikirkeena opinion ah sax een doota markan gelinay een waa sanad kale oo qoran ma ahe ilaa intii imtixaanad la qaadayo dhan kulay taan ugu arkay celcelis ahaan markasta waxa ugu hooseysay marud saxka kaliya ugu waliba ma ahayd degmada hargeysa caasimadaba ayaa markasta average-ka ugu hooseysa waxa kale oo jira tobanka iskuul ee ugu hooseeya dugsiyada dhexe sagaal ka mid ah inay ku yaalaan degmada hargeysa marka dee waxyaabo badan ba justification badan ba la sameeyaa macaasimadu mafaasiida tiga badan ee ay haysato aya arrinta ku mashquulsan yihiin social media ee qaarkood waxay doodayaan ilaahdeen ma hay caasimada wax ku badan marka imtixaanka la qaaday wax ku badan ilaalinta oo wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta oo wixii way joogaa totaasi ee shaqada qaranka macallimiinta jaamacada ka bixay shaqada qarankana wax la geeyaa guriga wiilasha inkastay habluub baday magaalada joogaan tuulooyinka marka sababaha kala duwan laakiin iyo waxay u baahan tahay social interference ka taas waxa uu baahantay laakiin in baarista loo diray la soo saaro si fiican mudan wasiir waxaan rabaa inaan su'aalo yaro muhiim ah intii ugu miisaan rabaa inaan ku weydiiyo ay muuliba wuu ka mid ku haray wuu jiraan ha ma waqtigu deeu shaqo meeta xilbaha waa ka gudtay shaqayn gudaneyna saacadaha qaranka loo shaqeynayna dad maxadina mudan wasiir waxa jira xogta saan ku helayno waxa istoorka xafiiska manaahijta yaala 200,000 oo buug muddo 3 sano ah dhow sir bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idin soo dirtay si loo qaybiyo balse waa diiday arrintaas ma jirtaa wasiir ma ima jirtee aan ku sheegay xilib waa sheeko wiigi dhoweyd la baxday waa sheeko wiigi dhoweyd uun aanu maqalay marka taa wiiga dhoweyd baad bala adiga laftiga waa ma ma xukun waa inteer dhaale waa cid wasaaradda ah laakiin waan ogolahay in lagu sheegay wax weyn bishii hore waa siiraamid ku yara sax horta dama horta mid ku sheegay aan shaqadaydu weyn aan adiga shaqada aan ku suugteeyo meel kasto xukun heliina waan ka raadinayaa ama wasaaradda aan noqoto ama banaanka aan waxaan dhameeyay waa hagaajisay xilli oo ku raacsanay sax ee may dhicin buugaagtaas sanad dugsiyadkii hore markuu sii dhamaanay sax bal buugaag si fiican tabaytan buugaagtii waa la shambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buugaagtaas oo suuqa lagu arko sax tusaale ahaan la yidhi loo ogaado gobolkay tagtay series number ayaa loo sameeyaa iyadoo la wado ayay tabaytan iskuulada xidhmay sanad kan ay tahay in la qaybiyo marka aad ilaahay hay'ad baa ku soo dirtay buugaagtan hayo maxaa hay'ad ku kalifay inay u soo dirto ko waa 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 ina ka codsadaan oo laba
كل هذا وين احترامنا حتى سؤالها مركز ويدينه هيد قارع عن مقعد الشيء وأستي نوع وين سيف في عبي نوع وين هيو نورش قياس مركز يهال لوم بودينه وخلدين وح دابا تنا بواك رأو هيدا تيجي سعيد قيمة سو بواك تو حلقو قرطاء بيجي لهذين ورب كفى يديسني سانو بواك تنا بارت كيتس كأم قيمة إنه إنه سكولة دا جينه هو يكرهنا ميلدين جينا سفيا مركب عمل به هنو جينه ميسانية دن يو بتشت كهيدو أي نوع هيان وحنو بتشت بواك رأو تكست بوكس دابا تنا تيجي دخل كوبتو وسعرنا كتير سان بانو قيمون باهدا بركه بوغا يبسنيو نوع ابواك ان يبسنيو وين انا قام يجريدس كلين انا باهيدو كويغي صح صباح بركه واحد نقول كواس بركه نو كينا بانو سرعنا كوا اسوين يبسنيو واكوا لا لا كده انا واحد نو قبل يسمي ان نسو دوين مويان كستو تري بحي دي انتين ربط كاش بط لكن هو صح عايتر له انا قدوميه مدير مدير وسيل وحد دوان سحر لسه شقدي يوجو جوجسي اغاسي ما غود كدي مركي اد وراق قورتي دمان هيدها عاومد وخ برشو سي سوملان ان اني سن و اقبلين صحيحان كاغ هين يدو ان ودا اوغنahay ان شقدا مالين لا هي تahay مسؤوليه اغاسي ما غود امر كان او كلا واحد هروغو waxa hore ugu arurtay hay'adda WFP kadibna joojisay dhamaan cuntadii ay siin jirtay dugsiyada Soomaaliland ee warqadan waa warqadii WFP ay adiga ku soo qortay ee markaa ay arinta ugu arurtay ku joojisay ee inaani agaasimaha guud la shaqeyn karin hadii agaasimaha guud shaqo xun yahay waxa uu cusan weeydiin laga bedelo yaa idi xilliban taa yaa yaa warqadan waxa uu qortay warqadan horta eeg mudane wasiir shaashidan dhamaysto waxaan qortay hay'adaha international ka in aanay adiga muujiyo cid kale aanay la shaqeynin may warqadan waa adiga saxay haya fikriska akhri horta ilaa la shaqeyn horta akhri horta saxay aanay adiga hayn ahmed abdu toorna ku qoran warqadan la saxay waran waxsta tamara qiba ka sambaha wala akhri muujiyo wasiir ee wax ku qoran mutqana ila wax ku qoran horta barkii aan warqadan qori wax kalifay shaqo aan waxaan arinay la fuulinayo waan u agaasimaa gudi aniga iyo wasiirka haye bidda ugu yeen halka wax yar soo eegtay su fiican waaye een waxaana hay'ada wax lagu qoray cid ka baka hay'ada uu qoraysana cid ka arab doonaysid inaad qofar dhigaysid de channel aad ka dhigaysid su fiican marka hay'adi la hadlayno kuninno shaqada la fulinayo oo ugu yeen waa maxay sax een shaqada hoosaad ku saarad qaar ka mid ah walaa saanulla baan u sheegin sax baka si aanay taas barta baa u dhicin baa warqada loo qoray oo leeyahay meesha wasaaradda laga soo gelinayo interim pointiga wasaaradda waa madaxda wasaaradda waxaan ku qoran halkan marka interim pointku agaasimaha kuma jiro dambeyl ku jiraa sadex qoran ba balay taa doon baa akhriine sax oo akhriine warqad kasta oo loo qoro dhigayso warqad kasta oo loo qoro wasiirka waxaan ku qoran waa in oglasiyo agaasimaha guud iyo wasiirka xeer sidaas oo kale warqad kasta oo wasiirka xeer loo qoro waa in oglasiyo wasiirka iyo agaasimaha marka in xog kasta oo wasaaradda soo gelisa management team kas baladeeg iyo waxa ku qoran waliba iyo relevant department sax iyo waaxyaha kale ee qusaysa fiican marka haddii tii kale waxa tiri si qadar ah u tirsi ma tirsimay dadka waxa tiri waa tan warqadii wasiir WFP waxa ku qoran ee sanadkii hore corona virus wasiir sidaa aad u rabtaa u sharaxna waa tan qoran haddii kan u dhigo waxa ku qoran lacag baan weeyay saafad ma noo daykra ha loo daay waye waa public information waye ma tan loo daayay waye ha labada u dhig waye waxa ee hay'adda WFP waxa warqadeeda ku qoran lacag laan awgid sanadkan ma bilaabina sanadkii hore ilaa 300 iyo wuxuu iskuul baysii jiray sanadkii uu corona virus ku dhacay ee nusbay joojiye dabka cil nusbay joojiye waxay leen 50% baan ayaan een umban si karana sax sanadkan waxay ilaahdeen wariyo dhaqaale darradii way lagu sii dhacday de warqadeena ku qoray xilli baan ma qaanad wax aad u akhriyay meel la kaga qorna cid baan ofkaro weey iyo dhiig baan ofkaro weey mid ka qor agaasho good luck isa karabay isa dhowro waxa weey xilli baan waxay ilaahdeen waan ku qoray dhaqaale dar awgeed
دبيتنا واحنا نقول اليوم هذا بدأ دقارة ترى في short time بعد نوشة كتير at least سكولة the border كا نوك فركرية واحد والله أنا ودي بعض سنة مويا single school يعني ناني مك يا دبيتنا سكولة دي border كا دي هي كلام and بعد نوشة لي WSP نا شير بعد لي نوشة لي ونقولي بعد توب من كتير رتب في عنا وانو قبنا صح هنا العكس وهل marka de xaqiiqad waa taas ay wasi ay isku gudo ay WFP afkaro weydiin ma jiro way hay si ay afkaro weydiin ma jiro mar hadii aad tiri waxa jiray su'aalo badan badan oo arrimahan ku saabsan mar hadii ay hay'ado badan waxan ka shaqeeyaan way xog tahay waan iska diinaya taawan way walaa waxa uu waxa hadii aan si gaar ah gudahan ku weydiin doona oo public ahayn su'aashu waa dhameysan mudan masir waxa jira deeqo wax barasho oo aynu ka helno wadanka Ethiopia ku sida assistray do hore aad qabtay waxa tiri gobolada hal lagu xareeyo codsiyada iyo degmooyinka ha arintaas waxa ka carootay gudoomiyaha een gudida tacliinta sare arimaha tacliinta sarena waxa weey iyaga qabay mudan wasir dem gudida tacliinta sare shaqadooda maxaa ku geeyay miyo taas waa su'aal aad u fiican oo saxda sax oo runtii aan ku farxayna inaad i weydiiso si fiican een horta sanadkii 2020kii waaniga ku sheegay kuulii wasaaradda waxbarashada iyo gudiga tacliinta sare waxay wada sameeyeen gudi deeqaha waxbarasho oo wada jira wakoo waa deeqaha waxbarasho inta badan wasaaradda waxbarashada raadisa oo soo hesha dabeetara sidaan oo kale inta loo baahiyo degmooyinka la geeyay ayadoo gudigii tacliinta sare ay hoggaaminayso ayaa sidaa lagu kala qabay sanadkan deeqaha waxbarashada xayisiina waxay isugu jiraan qaar maartii degree iyo qaar aan ahayno oo ka hooseeya oo tababaro gaabana marka qaybna waxaa leh tacliinta sare qaybna waxaa leh wasaaradda waxbarashada marka gudoomiyihii marka u maqnaa laakiin waana wada hadalay de gudigii hore waxaan u qoray waxaan yiri hadda keligiin xilliga intaas deysano sax keligiin hadda fulinaysan gudigii tacliintu ay fulinaysana si sanadkii hore applicationada ila tacliinta sare gobolada degmooyinka kuma lahayn waxaan la doonayaa qofka tugarax jooga iyo ka iyaga jooga calxay inay u sinaado meel ku xareeyo helo marka waxaan ku yiri hadii gudigii wada jirka ahayd ee sanadkii 2020 ay sameeyeen ay sidoo fulinaysana waan weyn fulinna hadii kalena qoloba inta khuseysa wixii degree iyo wixii ka badan ay idinka fuli doona wixii taas isma lahayn arana baana maqal gudoomiyaha waan wada hadal way mudan wasiir aad baad maana ahmed aad baad maasan tahay waan kaaga mahad celinaya sidoo fulinay su'aalayga uga jawaabtay laakiin waxaan jecel nahay bal insha Allah sidoo ula xisaab badan leh hayaa badan waxa jira aan u baahnaa dadka dugoodu aan ku fiicnay inaan super life dad oo habdo nafis ka ka right the public baan waan ku leh public ma dugsa ha sida ya ha ya ha may way way wa ko mana probation ha ya may oo baka phone way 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 sama way way thank you nafis ka taa digu tuu tarow soo dhawayn ya may daa oo siis ya ما بس سؤال بحرس دوبيا ولا حرس بحرس وزيرت وما سنت هذا بر ما سنت هاي في عم بيجي هالسؤال هذا